Halilhet en nina weydiiye arrinta khilaafka hadda doorashada ku guuleysay 1978-kii yaa Anwar Sadat oo markaas ahaa madaxweynaha Masar yaa wuxuu saxiixay heshiis la yiraahdo Camp David Agreement 1978-kii kabacdi 79-kii wuxuu saxiixay heshiis la yiraahdo Peace Treaty oo asagii Israa'iil ah saxiixday dowladii carabeed oo dhan way ka soo horjeesteen in Israa'iil heshiis la galo waa la socotaan Anwar Sadat waa baxay Tel Aviv uu ka degay heshiiska waa soo saxiixay carab oo dhan waxaa la yiri inta la fadhiistay hal muqaadaceeyo boycott waa hadda qadar lagu hayaa afartan dowlad ku hayaan hal muqaadaceeyo la yiri dowladii Soomaaliya markaas waxa madax ka ahaa Maxamed Siyaad Barre dowladda Soomaaliya waa diiday waxaana safanay tiri Masar waa la isweydiiyey marka carab oo dhan dhinacay mar waa carab oo dhan hadda ma aha dheedheel ma aha baasha markaas sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo baxay markaas dagaalkii 77 hubka uu ku dagaalamayay iyo diblomaasiyadda iyo lobbiga iyo wax dhan waxa uu sameynayay dowladda Masar jawaabtan ku siinayay ninkii odaygaas oo isweydiiyey waxa waaye go'aan arrimo dibadeed marka aad gaarayso waa inay maslaxadda qowmiga ku dhisan tahay maslaxad shakhsiyaad adiga ama xukunk kula jooga ama adiga wilkaaga ama hawadaada inay ku dhisan tahay maaha waa inay national interest ku qotan tahay taas keliya maaha waa inaa inta soo istaagtaa aad justify garan kartaa dadkan u sheegi kartaa oo dhigi kartaa go'aankan waxaan ku gaarnay 1, 2, 3, 4 maslaxada soomaaliyeed ku jirta annaga intaan ognahay kulli dadka carabta aad u darsanahay siyaasadeeda soomaaliya taariikhdeeda siyaasadeed haddii la fiiriyo oo carabta kala dhexaysa saddex dowladooda traditional ally u ahaa weligeed ama waxaa la yiraahdo xilfiga taqliidiga saddex dowla u ahaa maxamed waa isixi kara haddaan qaldanahay kow waa masar laba waa sacuudi saddex waa imaaraat madaxweyne maxamed cabdullaahi ka hor iyo kadibba saddexda traditional ally u ahaa soomaaliya waa saddexdaas weligeen annaga riyalmkeenna ama daa'iradeenna ama cilaaqaadkeenna wax qadar lilaa soo ma gelin ha maray soo gashaa qadar waa markii ay muqaawamaha daataa ana ahaa jiray warsada haddii aad muqaawamo tahay oo qoray sidatid oo dagaal ku jirtid ahlan wasahlan waa ku caawinaya qadar aniga shakh shariif aa u tagnay asagana waa jooga hadda waa ku marqaati keeka wasiirka xiriirka caalamiga ahaa sheekh xamed aan u tagnay saaxiibyaalo wuxuu yidhi jabtarkiina waa xirmay washeekhu dee markii aan jahoday waa na caawisay haddana dowladaan haysa wax u jiraan kan waa xirmow dhaa annaga asalaamu calaykum xisbulislaam iyo al-shabaab igu wareegeen maxaa dhacay noocooda asaasa naigerka dowladda qadar asaasa daaliban xafiisee ku leedaha qadar xisbullah xafiisee ku leedaha xisbi maxaan ku sheegahay xamaas akhwaan muslimiin adiga wixii jabhada oo nan isted actors wax la yidhaahdo iyo qadar ka shaqaysataa haddaad dowlad noqoto isma taqaaniin marka aniga waxaan dhihi lahaa national interest soomaaliga meeshu yaallo yaan fiiri lahaa taasna waxaa ku salaysan iga raali ahaada waxaan fiiri lahaa dhaqaalaha aan ka helo wadamada dariska aanahay 200 kun oo xoogsitaa soomaalida ku nool sacuudiga 300 milyan xoolaha u dhoofinay sanadkii ka helnaa hard currency-ga meesha laga helo waa meesha labaadne waa xawaalad dibadda ka timaado imaaraadka soo marta ani marka waxaan fiiri lahaa maslaxada qofka soomaaliga meesha ku jirto ma aniga maslaxadeeda xukunka jooga markaas meesha xoogaa yaroo kaashka aan ka helo maaha waa maasintii